qaba inay qiirodeen. Intiina imika dhageysan doontaana idinkaan idiin daynaya. Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax, heestad qaadaysa. Heeskan wuxuu ka samaysan yahay qiso aniga ku dhacday. Marka taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa inaan horta ooyin markan heeska bilaabo. Waan gartay. Aanay la daawadaan ciid mubaarak noolay. Heeskan midaa waxaa sameeyey Maxamed Shafeec. Laxankana waxaa sameeyey Faisal in la yiraahdo. Xeeran ku magac dheer yahay. Miisigana waa Cabdiraxiin Axmed Carab. Waan gartay. Waa tahay heestoon idin kala baxaya walaalaha iyo wada dhalashadu qiimaha ay leedahay qof kastaa u dareemi karaa hase yeeshee qofkaan dareemin waxaad moodaa inay si gaara heestani ay u taabanayso aanu kala baxo Cabdi Fanax iyo weliba intiina kale. Oh,
حقاك وحفل إياه إن